تبيا او بوسكي في بنايسي علمادي ابا علمادي ميل وشيغا علمادي دلكا ميل اللالي هي ميل وشيغا يو اما اي وعي قليكا سمين ايان اما وحا ديك دادان اي يو وحا دقال السعودة ميل اي كاقا حد ايان مجد علمادي دلكا وحا نسو جيدين اي وار دلكا دينتي ديكا وبرتي الى هيدا يدقل حساب تمي اذن او اي دين او سلاتا كاو سنتين رشد البرامجية وديكن تعذن أيه حارين له الشجع أو أما كيان نبتكلية وناك أي رشد أول أيه الشجع تاس علماء ده نسوي شيء دنيا يعني وروات سياحة تيرة وركه كعرف دكان له علماء دي تلقى قبيلة وآخر تيرة يعني هذا حاجة تسوي وهو بيت مثال إما خلاص تيرة هذا هو قال لهن أنا والله ما وحنورلها انت اني نغو دك هل دعوين الليل هي افحما هرت انغا غلها انغا غلها غلي غورت دي غو سريي خيرك مدح دقمت كلا غاتر كو هينا اسغا ان شاء الله هو كل شان دين دو ما يغلفتو دا ولا سكون فرفتي خير وبختك بو يا شي انت لو وضع على قرن مايو عند وحوي دي لو دي قرن مايو marka iyaga insha Allah xaalka ay doonayaan ku dhigi doona insha Allah taala iyo dhawma sano halka soo taagay baris markaa wax la jiray dadka jaayirka haba qabyaalada ku dambeysay maanta waa professorada samacad ka soo galay ay soo dhawaas dadayda samacad ka soo baxay waxa la yiraahdo waa dhabashada suuliya dadayda samacad ka soo baxday waxa la idinku tala galay cilmiga barteen ee suulisan baashay hadashay laga suuliya madax dhaqameedku waxa weeyaan إنك الصو آذو فربتي حدنا واتشبات بولي مدح لقمات مدح لقمات هو غيب كم ده مدح ده وضنك وحوي حدا يجو سدا يدونان وحضلان أو واحد لو واحد يدونان يرهدان and وحي دنجا قالها يو عيالك يو وحي آه وحب قرنا إن أيكو حضلان أيكو حضلان يو واحد اللي يري قال ووين كيسو دردريا أرن كيسنا محاضم مالين marka hadii ay madax dhaqameedkeenu durduriyaan oo wax ay doonaan ku hadlaan een hadkii bay ka baxeen wax qabto oo ama lagu xukumo oo ama lagu xiro oo ama lagu namale marka qofku hadaan dami ba ka baqanahayn oo wax meel u sii yaala ama maxkamad u yaala aan ogeyn waxa weeye wuxuu doon iska hadlaya marka waxaan soo jeedin la madax dhaqameedka war dadka idinka u salaadiina oo idinka u uqaala oo idinka la idinka rabaa inaad dejisaan malihidin inaad kicisaan marka waxaan idinka codsanaynaa ama aan idin soo jeedinaynaa waa dadka qabyaalada iyo kala farka iyo xumaanta iyo waxa dadka ku beereysaan ka daaya oo wax wanaagsan dadka u sheega oo la idinkaga daydo ninka siyaasigaana waxaan leeyahay waa dadkana kal qoqobayso ama aad wax u sheegayso ama aad leedahay waa sidan ilaa process iyo meel la maro iyo waqt loo maro hadii aad dalka wax ka doonayso ama aad inaad madaxweyne noqoto ama inaad maxaa kula dalka ku xuntaa doonayso wada la maraabay leedahay hadii la istilo ama halka imka aad wax ka doonayso wax ka dhacaan taana wax hukumi maysid ka kale si toogaana waxba hukumi maayo meeshii dhibaato ka dhacday waxaan idin leenahay idinkuna war nabada wax ku tiinay nabada ka shaqeeya dhalinyaradana waxaan leeyahay war dhalinyaroy ha ku dayanina waddankan idinka u dayar idinka u soo koraya niman dan idin ahayn waxba idinku tarayn colaad idin gelinaya ha ku dayanina oo ka foojignaada dhalinyaradu aqoon bay leedahay dhalinyarada kacday inta waddanka 2-3 sanadood waa dhalinyaro wax baratay
waxaan leeyahay ninka dhangaagaalaha ee iska hadlaya ee hadduu doono sultaankaagiya ee hadduu doono caaqilkaagiya ka fiirso wuxuu leeyahay dhalinyaro ka fiirsada wuxuu ninkaasi leeyahay oo aqoon baad baratay aqoontaad baratay waa jikeeda gudo oo ha ku anfacdo dowladdana mid baan leeyahay waxaan u soo jeedin lahaa dad badan oo salaadiina ama madax dhaqameeda ama cuqaala oo waxay doonaan ku hadlaya oo waxay doonaan TV-ga kale ayay daawanaysaa oo sidaa u arkaysaa waxaan u soo jeedin lahaa waa dadkan sidaad waxaa uga badbaadin lahayd ama aad waajibkaaga uga gudan lahayd wasiirka arrimaha gudahow arrintaasi indhahaagu ha taagnaadaanoo dhinac walba ha eegaanoo waxaa loo baahan yahay cidda dalka xumaynaysa wax ku xumaynaysa madax dhaqameeda weliba adigaa xukuma cuqaasha salaadiinta ma xukutid laakiin cuqaasha ninka wax siiya waa adiga waxaan ku leeyahay ee mushaarka siiya waa cuqaashaada la xisaabtan.